hay'adda bisha cas ee gobolka awdalla ayaa gaarsiisay deeq sheedaha la ceelasha ku yaala deegaanada abaaraha adag ee ka jiraan ee ku yaala degmooyinka Lugaya iyo Seylac ee gobolka awdal hay'adda bisha cas ee gobolka awdal waxay shidaalka gaarsiisay deegaanada ay ka mid yihiin Talawle, Karuure, Geerisa iyo Laanta Morohda deegaanadaasi oo ku yaaliin ceelal riigaga oo ay ka cabaan dadka iyo duumiyada ku dhaqan deegaanadaasi ay ka jiraan abaaraha adag ee muddaba halkayay dhulkaasi deeqdan oo qaybinteeda uu goobjoogka ahaa gudoomiyaha hay'adda bisha cas ee gobolka awdal maxamed xaaji nuur waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi ay hore uga caawin jireen hay'adoodu dhaqa shidaalka loo isticmaalo biyo soo saarka ceelasha deeqdana ay ka mid tahay kuwii ay hore u siin jireen wuxuuna xusay maadaama ay bishii rabadaan soo gashay islamarkaasina xaalad adag oo abaareed ay ka taagan tahay ay shidaalkan ugu tala galeen inay xilligan baahida deegaanadaasi taalla wax ka qaban doonto maanta waxaan ka soo jawaabnay baahidiinii shidaalka ahayd oo halka ugu daran oo ah dilaanta si aad ugu isticmaashaan ceelka waxaan rajaynaynaa inaad shidaalka hay-adda bisha cas idiin keentay inaad sidii loogu tala galay hadduu isticmaali doontaan oo idin hayo diraan bisha ramadaan marka wixii kale shidaal ah oo ka kooban afar foosta iyo bar una dhiganta sagaal boqol oo litir oo shidaal ah waa ku wareejinay gudoomiyaha tuulada iyo odayaasha iyo madaxa ceelka sidoo kale duqeyda iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaguna uga mahad ceshay hay-adda bisha cas deeqda shidaal ee ay soo gaarsiiyeen deegaanadan ay ku yaalaan ceelasha ay biyaha ka cabaan waxaana caddeeyeen in ay deeqdani wax weyn ka tari doonto baahida dhanka biyaha ee taalla deegaanada ay ka jirta abaaruhu sida wanaagsan ee noo siiseenna waa naygu hambalyanaynaa noogu darayd ee abaaraha maanta jooga noogu darayd ee waxaan dhiibno aaweyne ahayd tii noogu darayd ilaahay baa nin walba baahidiisa bixiye tii noogu darayd haddaad noo keenteen waa niga guddoonay ilaahay ceebtiinni iyo ceebta waalidkiinba ha asturo gebigeenba ceebteenna ilaahay ha asturo wax magacayga waxaa dhahdaa khayrhe ducala dhahayna waxaan ahay guddoomiyaha beesha geersaad halkan walaalahaya oo bisha cas ka socda hadday madax tahay hadday dafaaintaba walaalahaya u deeqda ay noo keeneen shidaalka ceelka oo dhibaato badan ay naga soo gaadhay walaalahaya oo maanta noo keenay alxamdulilaah waanu soo dhaweynaynaa kuwa madaxda ka sarreeya iyagana usoo dhibay iyagana waxa weeye had baanu daraynaa kuwa noo keenay ee walahay ee maanta nal joogana alxamdulilaah dadkoogii dhibaataysnaa ee abaarta ay ku dhacday ee biyola-aanta ku dhacday ee dhibta soo soo saartay haddii ay u keeneen alxamdulilah walaalayaal waad maatantii bisha cas taariikh bay leedahay oo maanta geersa kow maanta ma odhan karno waxyaala badan oo bisha cas ay noo qabatay baa jiray oo ognahay oo muhiina oo hay-adaha kale ayna keenin baa jirtay waxaan ku ortaa allah nu sumcadda koobaad u gudbinayaa talabaad waxaan u gudbinayaa ragga maanta noo keega dhuuntii halka annaga maaragtay biyala-aan aan naftuna hayso maanta noo keena saaskii biyaha lagu soo saaray boqolkiiba boqol yaan u gudbinayaa soo waxaan leenahay ka noogu soo dhiibay iyaga noo keenay horta intuba way maadsanyihin ururka bisha cas waxaan leenahay waa tu caalimiya oo la wada yaqaano oo la ogyahay maanta unooguma horeyso awalna waynoo qaban jirtay annaguna waa niga guddoonay deeqda aad noo keenteen marka waxaan idin rajaynaynaa idinkana cimri dharar iyo caafimaad dar inuu idinkana ilaahay idin siiyo annagana uu si wanaagsan ilaahay xagaagan iyo dhibaatada abaareedna uu nooga soo furto si kastaba haatee deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee degmooyinka Lugaya, Baki iyo Seylac ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay abaaraha ka taagan deegaanadaasi
nolosha dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi taasi oo ay abaarahaasi noqdeen kuwo daba dheeraaday isla markaasina ay ka jiraan baahiyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca biyaha. Hashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Burama.